Barnaamij nabadeed oo ardayda dugsiga sare ee Gambool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ay ku muujinayeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin dhibkii loo geystay Caashe Ilyas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah waxaana ka qabsamay fagaaraha barxadda weyn ee Garowe waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii macallimiintii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada kuwaas oo ka soo qayb galay barnaamijka oo ka hadlaya dareenkooda ugana tacsiyay ehladii Caasho oo ay dhibti soo gaartay waxayna madaxda sare ee Puntland ka codsadeen inay cadaalad hor keenaan cid walba oo falkaasi ku cadaado dad muslimiina anagu waxana dad muslimiina nimankana kuma ana mudaharaad wax ma yaqaanka ku mudaharaadnay anagu hooyooyin baanahay wiilasha anaga dhalnay gabdhaha anaga dhalnay anagu cadaalad baan rabnaa Caasho nimankii dilay oo kufsaday dawladdu wax ka qabta maxkamadaha islaamiga looma kala harayo Caasho dadkii dilay in dhagax lagu dilaan rabnaa anoo ku hadlay magaca ardayda dugsiga sare ee Gambool dooni mayno dhibaatada halka ka dhacday maanta waxa dhididka naga keenay waa dhibaatada gabadha Soomaaliyeed loo geystay qaadan mayno mana doonayno dhibaato gabar Soomaaliyeed loo geysto waxaan u soo baxnay banaanbax gabadhii la kufsaday Caasho runtii waa ka xunahay waana arin laga xumaado runtii aad looga xumaado weeye gabar yar oo 12 jir oo aanan waxaan u qalmin in lagu la kaco runtii waa arin aad looga naxo annaguna waa ka xunahay arintaas waana ka dhiidhiinayna waxaan ka codsanaynaa madaxda Puntland in ay soo qabato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inuu ka qabto tilaabo sharci ah hadii la helo ummadii falkan geysata waxaan leeyahay gabadhu waa laf dhabarta dumarka waa asaaska dumarka ee lagu taagan yahay Caasho cadaalad bay rabtaa Caasho cadaalad bay rabtaa Caasho cadaalad bay rabtaa gabdhaha iskuul dhigan mayaan ardayad bay ahayd waxa weeye waxaan ka dhiidhiyeynaa falkii xumaayay ka dhacay mudug falkii xumaayay ka dhacay kaalkacyo maxkamadda iyo cadaaladdu ha shaqayso waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo walaasheen naga yar oo Caasha in cadaalad loo sameeyo waxaan nahay ardadeeni oo Gambool ahayd oo ka timaaday iskoolkii xiisadeeni dhan u soo dhagoynay waxaan rabnaa in cadaalad loo sameeyo waxaan dhaqan u lahayn oo diin aan u lahayn oo nala ku sameeyay oo walaasheen yar oo naga yar lagu sameeyay baan rabnaa in cadaaladna loo sameeyo cadaaladna loo sameeyo haddii aan islaam nahay oo diinta islaamka ku jirno cadaalad loo sameeyo gabadha yarta oo walaasheen cadaalad haddii aan loo sameyn anagoo dhammaantii ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii dugsiga Gambool maanta waxaan soo mudaharaadnay oo aad iyo aad uga xunahay falka waxshnimada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo runtii dareenkayga maanta ma qiyaasi karno sida uu yahay falkaasi foosha xun ee ay geysteen dadka wax magaratada ah ee ummadda Soomaaliyeed sharafta ka dilaya waxaan leenahay waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoo ah macallimiinta iyo ardayda dugsiga Gambool inaan 100% ka xunahay wixii falkaasi geystayna in wax laga qabto gacan birana lagu qabto waxaan leenahay oo codsanaynaa dawladda Puntland oo u sareeya madaxweynaha inuu wax ka qabto arintaas u xayto u istaago baarlamaan iyo xukuumad iyo dhammaan inay u istaagaan arintaas waxaan leenahay Soomaaliya qabyaalada lagu sii deynayo markii la soo qabto maca in la joojiyo inta dana qabiiliga la wada qolo sareynteeda ama qarax rasaas iyo xabado qoorta la isjarayo midna dunida qaarkeed sariya qaran ma gaadhaan dhacdadan oo ahay mid ay bulshadu aad u hadal haysay ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxaana lagu waxyeeleeyay oo ugu dambeyn sababsatay geeri Caashe Ilyas oo ahayd gabar aad u daayar oo dhiganaysay fasalka 6aad waxayna sidoo kale ahayd dugsiga Quraanka ka gaartay suuratu Hud Maxamed Xuseen Dheere Universal TV Garowe